السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيدين سلام الله عليك قالي قامل كستودون كاتك جوكتان سيتهين في عنتهين الحمد لله رب العالمين وحرجينا اينا عفمات قبتين انو عايدين عفمات قبا انت حنوص الله عافين انت عفمات قبتين الله وزيادية هاي اصحابي وحيدين سلام يسولا شين فرحيا نور كسودة واذا جنال كينا فرحي كوكين هاي اصحابي فرحي ما انتم حيدين وداهد الهي ادمه وحسما سننا كيك فضط ان شاء الله وشرحات مصمير ربوه هدو الهي ادمه ان انتو حكويستا هالكوب يهاف برئه ان انتو حكويستا افرح بوكون اي واسو جيبيه افرح بوكون واي واسو جيبيه انتو قصو جبصوه سليد اقصو مير ربا ان شاء الله سليد سوق مقدراي ان انتو حكويستا بكيري سكر ايه بكيري قاسو انتو جوغو او سليد ايه هاد سليد ده مفانتي بكيري قو هاف ايه سليد ايه هاد سليد ده ايدين تساي ان وحكو سمير ربا كو كذان Cocoa powder, why cocoa powder, supermarket, the local cocoa powder, why cocoa supper, inshallah, in baking powder, baking powder, both of the eh, candle, inshallah, unkissed Malaya, vanilla, the artificial, Tambia, the his to estate marker, Tambuda, the his no estate marker, Hill, the his hill cast marker, Tawhibat Malahan, inshallah, the handsome manina, Hank Soshuvena, Pukunti. هذا انتو حكو صوشو بتو كنتي سكرتا بصو دراية كنتي سكرتا بصو قراعة ان شاء الله وكنتي سكرتا مركدب هاي اصحابي هذا نحس مينا وكنتي سكرتا بصو قراعة سكرتا وكشو باركيسين يا فرت حبو كنتا وانسكو قراعة ان شاء الله عدكن وايدين كحيرا يسيق يلا ضيذين ببن يلا سعد مرك ان شاء الله مرة على المركة وحكو درا وايدين تسع ان شاء الله وكنا سنة وصوق السيو جديين أيضا الكريم كريم عملي قصوب أحد مجدينه هذا عن قصوب درايا عانو هاف عانو ايدي كيلو عانو كسعة وهاف واي لبقى عند عمل قصوب السي هاف واو جديين هذا عاني يوم قدرا إن شاء الله عنك لو قدرا يا سليدي نسكة سواي وجديين عمرنا هذا صاحبنا هذا قصوب درايا هذا نحب صدر هاي فانيلا قاندها في كذا وجدينا عملنا فانيلا تعرف الصدي نحب صدر هاي إن شاء الله ودينا حيرا فقراعة انت نحن كويس تابوركي بركي بكيري هافو هاي وايدين تسوى صو شق شقي بران صو شق شقو ها انو حان كسو در قانددان او بكين بودر اه اي قانددان لبديد او باشا ايدين تسا كوكا بودر كوكا دا ايدين تسا اي او كسع كو جرتو واتنا مفاندين تاسو اي لبديدان كسو دري
tan labadeeda oo kooka ah iyo qaando hal qaando oo baking powder aan ku soo daray ma fahanteen hadda intaan isku qasaa insha Allah keegan ku qasaaya ila socda marka hal mar wada shido ilaa hal mar buu wada shuree hal mar wada shido meesha uu ka halaabayo isu buuxdooda marka si tartiib ah u qasaya marka hore tamam ko xidha insha Allah soo dhameeyay oo jeedin sasa soo baxday mujeedina oo jeedin sasa waayo oo jeedina walaalina hadda waxaan sameynaa kana ka bixinaya weelka ku shubaa insha Allah weelka waa idin tusaa saliid iyo waxaan soo marinaa burger aan soo marmarinaa insha Allah kadib oven kan gelinaa ilaa 25 daqiiqo camal ku jiree markaas kadib aan ka soo bixinaa intay ku jirtaan waxaan sii diyaarsanayaa kareemki korka loo sharxi lahaa iyo sokor yar biyo sokor micnaa biyo sokor isku karkarinaayo ansi samaysana insha Allah ila saacadan haysaa intaan soo marmariyay iyo burger saliid yar iyo burger aan soo marmariyay kale baahay ka doorashada lagu dubay waayay supermarket kan ka soo gaday ma fahanteen hadda waxaan ku soo shubayaa saxay wakana oo soo shubay waxa yaran soo dhahaya insha Allah hadoon gelinaya ilaa 25 daqiiqo ku jiraysa ka soo karta ka soo bixina insha Allah ila socda marka waa idin tusaaya please hadda ku cusub taa janaalka subscribe ina sar soo dhawo gambalalka furisi ku soo dhaca video walba cusub like sar comment iyo wixii fikradina oo sanoo gareeba si share garee asxaabtiina la wadaaga wakaasa soo dhawaada asxaabey ma sha Allah hadana waan gelinayna doorshadeena ila socda marka kana sano nooga soo baxay oo jeedina amareena ka geeyay mashallah hadda waxaan sameynaa soo gidinaya kadib aan dhaxda ka kala jaraa waa idin tusaaya hadda gidina inshaallah ila socda marka wa kana ka geeyay dhinaci kala saas u soo baxay fantin hadda waxaan sameynaa saas oo soo jaraaya fantin ama sano oo jaraa laba smith mid oo jaraa inshaallah mid qiyaasteeda ay noqoto oo jarana kadib aan sharxaa inshaallah waa idin tusaaya hay wa kana wa soo diyaariye ka gisaan oo soo diyaariyay wax yar sharxaad oo soo sameeyay korka la isaas ugu soo dhahay micnaha creamki wixii aan qasan soo sokor ku soo dhahay qaab half kala ciyaalka u sii geeyay waan diyaariye hadda waxaan sameynaa waan jaraaya bismillaah waan fiirinaynaa inshaallah jidino masha Allah saas ay noogu soo baxay chocolate oo bibiyaha eh oo sharab chocolate ka caaga ku jiro idin tusaa caaga hadda insha Allah bismillaah ashay waka sama insha Allah waa dadmiy macaan masha Allah idin daa wallahi kaar iskaarak waa pastry siyar macaan waaye insha Allah keeg yar waa ciyaalka u fiican dadka waaweyn wax kasta ay cuni karaan waaye in creamki kor ugu soo sharxay waa arkiseen meedin tusina raal naqda kas waa dadagsanaa sayid wax macnaha saas u dhib badan ma ahan bacan qaatan saas ku soo dhahay een kadib kana hadina aan kor ugu soo sharxay fantin kan chocolate ka dareeraha ee waay saasan ku soo dhahay sagana wax yar saas ugu soo shubay waa fahmaysiina ma leena waa kaas saas la soo dhahay fantin saas waaye ma sha Allah waa kaas saas ku soo dhawaada casriye fudud oo macaan ma sha Allah tabaaraka rahmaan insha Allah hadda ka hesho videogan like no sar comment iyo wixii fikradina oo sanoo gareeba si share garee asxaabtiina la wadaaga subscribe kana hanaga iloobina insha Allah si share garee asxaabtaada la wadaaga da zaid uga hesho videogeena waa kuma santay daawashadaada kun iyo koow jeer sayi soo dhiirigelinaysan aada idinka mahad celinaya mahadsanidiin dhammaantiin intaan ku kulmi doono kulankan iyo kulan mid ama video cusub inta ka soo gelin doono hadduu ilaahay idmo sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh